la leenahay hadii wixii yaray hoos saad isku tiraahdo inuu aad fuushantiina deeyad erdulkan ku kala kacno ma ma idinkaanu indhu laanaaso dagaal malihiin hadii kale dagaalka maanta halka Soomaaliland dhexdeeda ka socda waa in faraha laga qaado oo la joojiyo qoloyinkan gada buursi waxaan leeyahay ee cuqaasha ah yalla idii yeerana idinku isxilqaamo oo dadka u togo usha ku dhufto ninka diida aynu gacan saarno inaga gacmeenu ma baruur ba mayna Soomaaliland difaaci karin idoorna kuma eegi karno waayo meel xun buu wax ku wadaa meeshaasina meel la olman kara maaha annaguna 30 sano aanu soo mashxaradaynay meeshan wali waxba kama aanan noqon wixii aan ka noqonaynay baanu ilaashanaynaa assalaamu